waxa waxa ii soo qorta jaamac qolkaaga gaajo waayo qolka walax walax markaan tagay may qolkaaga 30 kun ku saarnaa qolka walax walax markaan tagay 30 fiyoora la igu saaray dhahday maxaa dhacay qolkaaga saas mu raqiis u noqday ya beenteed waa baawur ku saarnay 8 kun ku saarnayd wallaahi walaa okay waxay dhahday 8 okay no tawara farxiisim waa rufiyan caadiye waxay ku leedahay qolkaaga diyaaradaan ku saarna qolka walwalaxna 30 fiyoora la igu saaray waayb waasi qolka doorka ku qosdiisay waay qolkayga timid isla markiiba hal baabuur isku sawiray wallahi bilaa tala farxiisim aad gacan ku taaginaadero hal baabuur iyo gacan saal isku sawira baabuur iyo gacan saal isku qabtay liil lugoyaba ku dhaamay fraawl iyo naasi u dhuyey ice cream nafta iga qaaday bismillaah raadadki maxaa ku dhacay wadadki maxaa ku dhacay xalay ma geema la ciir mal shiide ha yaa qof wax soo diray mid tirmiya ay xana tu dhahday thank you mono shan kuna isku fooro inaa maan maxaad tahay kun toban kun aal dhahay ay dadku maxaa ka aqal anuu ildeelaysa mis dadku manti ku fadhiya ildeelaysa maxsuuga Allah simana timid simana markan ii for ilaahay khara ku siiye halkaas mar le ku dhufo caajiska isaara waxaa waa ninka ina habos ka tee thank you isku fooro inaa le toban kun ku soo dhufo caajiska saaran waxaa taa ninka inaa fure hanka lofli maya hanka kada abdi ha ku dhufani rokodka ka dhaaf hanka tiri rokodaan ku dhufana laakiin waxaa ka baqaa inay britole igu tiraa maxaa maya abdi iska dhaaf hanka wallahi mur anay dad ii jooga bariis iyo ubax iyo chocolate nafta iiga siibeen bee lugoye ilaahay khara ku siiyay bariiskaaga iyo baastadaada iska hayso yes thank you waay daqiiqada way dhaceen 9 kun aad dhiman labo diyaar ku soo dar yes abaska nastaaha thank you qadar abaska kirbaash halale thank you abaska kirbaash halale thank you very much dulka isku jufooya filter kasaara thank you fiiri filter kusaara jahab ma na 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 ma na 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 kusaara kusaara dabka dabka saara uyaar filter ki wasoo arkay wa saartay be ya dib ku nagtaa deeniyo filter ka wasaarna oke wakaasa wala ayaa baa jaabco ilmu amala iska dhigin de si fican u soo fadhiisni weena ilaahay ka dhigay tisareex war waa fudhiya kamarada foorasatay be waya banaay be khilaaf ka dhana foorasamay wala ya hey maxaa dhacay su kamarada foorinaya اوكي صح واحد صح واحد اوكي سو ما حدا سلاوغه بخيا
سيلا سميا يا مدم يا لايف كم كبح حد ما وصل قلا هاكو دعا قبل سك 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 هيا هيا سك جاو عزوم كبح سك وانا كبح هاي سيلو يرا والله بينا وهزتا وكا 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 اوكي adig wax kasta wax haysta waxaan u santaa moogta ina ogaan lagu diiday foorada haysta saana dhay u soo galay sunka wallahi billahi taala miso wa fooriya saana u fooriya fooriya taleef saana u foorina su wara dadkana daawana idigana taleefanka fooriya dhamaantiin saana lagu lacya ka war adi adi foorada soo ma ku saarna wal xawlah haye ka war adi nina nina adi ge bun male ne saas ka baha ee adi hadda fooradaad ma ii saarna eeg ilaah baad ku dhaareed dadoo fooradeedii ma ii saarna adigaan saah waana saas ahana walaa waa action cusub new version oo ciyaarina tiktok wali kama dhicin ciyaartan fooradi waxa wax cusub la soo kordhiyaa moogtay ciyaar cusub la keenaa hadda kadib taalen loo dheelaa skir sukaye saas ka war hadda u ciyaarna saas wala wala san ka war san ay hadda way soo dhamaatay game ku dhamaa okay hadda okay wa yes yes wa dhamaa this last game hala murugoon sa sidi inay geeri ku dhacday eesa ino shida walaa walaa waxa ino shida heestina dad ma lagu qadeeyay maalmaan reer muddulooda raab aaway kaaleebal wax soo tuur aabeen cun iimaanka beele walax walax ab guuleeda halka wuxuu kaaga soo qoraa abti walax walax rufiyaan waaye dadee waxaysa muudka soo saar meeshaada ya abti guuleeda halka wuxuu ka soo qoraa walax walax rufiyaan waaye abti dadee hoosta ka wacanaysa iska ilaali ee muud soo saar